ومكتبة دوبست عجلدها الهدى نيروبي كينيا أو إذن سوقت بنيسا محاضرة داني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الله سبحانه وتعالى وهو كتاب كيس منزل كان نوغو بيانيي وهو البير رسولكم نولي من إنان قادنه سيدا أو نبي أولي من أن أفلنه وحكسو رسولكم نقر ريبانا أن كهرنه سيدي أو نقر ريبانا أن أقهرنا صلوات الله وسلامه عليه. وحل إيبانتين مصلحة لأنه كجرتانا وإن أن أرمها أنه عاسف لأنه وأن كضينا النبي قون أوامرتي سقادنه وحيالها أو نقر ريبو إذلنا أن بالكلية وأغتقنه. الله هدو قدره سبحانه وتعالى وحن كجواب دونا أمام مكور رمينا مسائل كسابسان جانب كبقوركا مسائل كاسوائي ضد بضان ومسلمين وأيدونيان بريني وحكاو قادان إنك صور رنتي أي جرتو ضدك مسلمين تا إن لغا كري لأيهي أبنكو واحد مرتان طريقة الله مرا إبنكو يري ونبي الراعة صلى الله عليه وسلم ومسألة والبوم أنت النسوس تيد الله شيغو أما سيدا يتاي الله بيانيو ضدك إنت قادان إيسا كوغان إيساءات أي يراتي taasuna waxay noqotay arrin dhibaato badan keentay waxayna dadku ayagu maalin walba doonayaan bal in la raadiyo diil iyo waxaan diinta meel ku lahayn. arrinka asagaana arrin loo baahan yahay ma ahan. waxay dadkii garala yihiin habka loo guursado, waxay garala yihiin habka gabadha gurga loo geeyo, waxay garala yihiin sida loola dhaqmo marka gurga inanta la geeyo. inahaas oo idilba waxay ka dhasheen inay dadku ka fogaadeen mabdii rabbi ugu talagalay inay ku socdaan. xuquuqda zawjaynku ay isku leeyihiin ragga iyo dumarka in badan marka laga warramo dadku waxay u qaadanayaan waxa kale inay adag yihiin, diintiina lagu adkeeyey. waxa la sheegayaana waa oo nusuus kale ah. marka laga warramo marka guurka la doonayo sida inanta reerkeeda looga doonayo iyo wax lamida ama habka curuuska loo dhigana waxaad arkaysaa dadkii inay aad uga dhaga adag yihiin oy diidayaan. marka bacdama ay dadku mawduuca noocaasa taagan yihiin waxaa nafsadayda iyo muslimiinta kaleba ugu naseexaynaya waa inaan rabbi ka baqanno awalan, waana inaan nafsadeenna ku qasabno wax walboo alla noo diray inaan nala ka weyn, wax kastoo alla naga reebana aan nala ku arkin, waana inaan nafsadeenna ku qancinno sunnada nabiga mooyaane wax kaloo maslaxa noogu jirta inaan la arag. reerka ayada ay ka dhalatay oo wilaayada loo raadsado. wilaayadu waa xaq sharci ah, waana arrin uu leeyahay gabadha wixii ayada markaa mas-uulka ah. wilaayada midna waa caam midna waa khaas. wilaayada khaaska ah waxaa ka mid ah wilaayada qofka uu nafsadiisa asagu mas-uul ka yahay iyo midda uu maalkiisa mas-uul ka yahay. wilaayada qofka uu nafsadiisa mas-uul ka yahay waxaa soo gelaya inuu ilmihiisa mas-uul ka noqdo, ee ninku inanta ou dhalay oo mas-uuliyadeeda hayo, ee mar walba dariiqa ayada ku wanaagsan oo kula taliyo kuna bixiyo. waxaa loo shardiyaa qofka weliga ah ee inanta mas-uuliyadeeda qaadaya shuruudda soo socota, bal u dhaga yeesha aad la yaabtaana. awalan waxaa loo shardiyaa qofka asaga ah inuu yahay qof xur ah oo haddana caqli leh oo qaangaar ah. waxaa kaloo shardi ah qofka asaga oo weliga u yahay hadduu qof muslima yahay inuu isaguna muslim yahay. addoon wilaaye ma qaadi karo, qof waalana wilaaye ma qaadi karo, canug saqiiruna wilaaye ma qaadi karo. inanta wilaayadeeda la qaadaya hadday muslima tahana axad gaalahu wilaayadeeda ma qaadi karo. waayo rabbi qur'aanka wuxuu ku yidhi walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. allah subxaanahu wa tacaala nimanka gaalada uma uusan yeelin muslimiinta dushooda dariiq oo wax ay wilaaye u qaadi karaan amay mas-uul ka yihiin ma lahan. waxaa jooga meeshatan misaalan mar-a muslimaa, waxaa yani inan muslimada ayaa joogta oo guur doonaysa misaalan. markaa waxaa jooga eheladeedii oo diinta ilaahay la diriirsan oon ogolayn
waxaa la doonayaa muslimiintu inay kala gartaan waxyaalaha maslaxo loo samaynayo oo la doonayo in wax lagu maslaxeeyo iyo waxa xaqiiq ahaan diinta ay doonayso. waxyaalaha maslaxada loo samayn karo waxaa ka mid ah gabadha reerkeeda inay bilaadiin yihiin oo ay diinta alle aysan ogolayn oo aysan salaada dukan oo ay mujrimiin yihiin ee gabadha laga doono la yidhaha inantiina na siiya, inantiinaan doonaynaha na siiya. waxaa la doonayaa madaxa in loogu salaaxoo la tusiyo bal in la qadarinayo say u soo dhawaadaan, taas waa maslaxo. laakiin diintu waxa ay tahay markaad rabtid wilaayo ma qaadan karaan dadkaasu. wilaayada inanta waxaa qaadaya dad islaam ah. axmed binu xambal muxuu yidhi asagoo fasiraya xadiidka uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, mar'ada muslimadda ayaysan safrin ayadousan la socon maxram. wuxuu yidhi maxramka waxa noqon karaa waa dadka xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaane rabbigood aaminsana ka dambeeya, ee nin gabadhiisa marada asturkaa ku caayaya oo midda gafuurka cagaarane lala tumanaya soo dhawaynaya ee inantiisu markay mara xijaaba qaadato caayaya oo lacnadaya maxram ma noqon karo, waayo nin walba inuu sarsaloshow doonayaaba. sidaa darteed rijaal maxram noqon karta adduunka inay maanta ku nooshahay lama oga ilaa in yaroo fara ku tirisa maahane. marka waa inaad ka fiirsataan mawduuca noocaasa. wilaayada qofka qaadayaa muslimnimaa loo shardin, waa inuu musalliyow salaada dukadow ilaahay diintiisa ogol yahay, maxaasibaha ka dhacdo. qofku haddii dembi ka dhaco dembiga qofka laguma gaalaysiin karo haddausan xalilanin, ee waxaa la doonayaa qofku inuu rabbigii aaminsan yahay, nabiga uu dariiqiisa ku socdo waajibaadka ilaalinayo, qaladaadba ha ka dhaceene. taas ayaa loo shardinayaa arrinka kan. haddaan arrintaa la helin ha ogaadoo meesha laguma hayo wilaayo. inantii marka dadkeedoo dhan hadday wada mujrimiin noqdaan maxaa la samaynaya? wilaayada muslimiin baa qaadaysa, qaali islaamiya ayaa qaadaya haddii la helo. haddii qaali islaamiya la waayo sida maanta mujrimiinta qudaada ah oo kale, waxa qaadi doona qofka muslimka ee dad u xiga ayada oo kale, ama ha noqdo walaal ama ha noqdo adeer ama ha noqdo awoowe ama ha noqdo abti. haddii la waayo waxaa qaadaya deriska muslimiinta ah oo ayada deriskeeda ah. sidaas ayaa lagu socon doonaa. waxaad ogaanaysaan inaan loo shardin welinimada cadaalo. qofku hadduu fisqi iyo la yimaado macaasi waaweyn oo khamre cabid ka dhacday ama zina ka dhacday, wilaayada lagama qaadayo oo looma shardiyo welinimada caadilnimo rasmi ah, ee waxaa loo shardiyaa muslimnimo, qofku inuu muslim yahay. qofka wilaayadiisa la qaadaya hadduu muslim yahay weeye. arrinka asagaa in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaan ah, oo dadka yani mas-uuliyadda inanta qaadaya ay muslimiin yihiin waa markay inantu muslimo tahay. culammada in badan waxay ku tageen inaanu nafsadeeda bixin karin, kayrkeedna aysan bixin karin. wilaayadana waxaa shardi ah inuu dhiibo nin inanta mas-uulka ah, waayo rabbi qur-aanka waxau ku yidhi wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. waxa aayadda alla kula hadlaya oo wax u guuriya leeyahay waa nimanka. walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu alla yidhi, yacni nimanka mushrikiinta gabdhaha ha u guurinina ilaa ay islaam ka noqonayaan. sida alla oranaya u fiiriso, gabar muslimada oo musalliyada oo jirkeeda qarsato diinta alla ku socota in nin bilaadiina loo guuriyo ee saaxadda saqda dhexe hameennimo qayilaad ku soo gaaraya, ama 24 sigaarka xabadba xabad ku daaraya, amase diinta allaba ka soo horjeeda looma baahna. laakiin ninku hadduu yahay nin ilaahay diintiisa ogol oo salaada dukanaya, laakiin xaaraan uu samaynayo waxyaalo qaladaada ku dhacayo, ayadu hadday rabto waa la siin karaa, laakiin laguma qasbi karo. waxaa laga yaabaa inuu xijaabka caayo leeya balaayadan marada weynu waa maxay, hadalkaasuu ku gaalooba oo gabadha muslimadda kaa ku xirmi mayso. marka ha laga fiirsado, war rabbi dadka cabsada ha la noqdo oo ha layska ilaaliyo xaaraanta layska gelayo. xaqu waa inuu isaw yaha loogu socdaa. runtan ayaan indhaha laga qarsanin, saan ummadda madaxa ugu salaaxaynay oo yaysan xararin loo dhahayay oo xigmaa ku jirta loogu hayay baa xaaraantii o dhan hadda lagu hadala galay. waa xigmada waxaa la yidhaha mataqaan, xigmo waxaa la yidhaha dadka inaad runta u sheegtid, laakiin shayba shayga uu ka daran yahay aad kala hadashid. meelo fudfudud ay ka cararayaan aadan ka soo qaadin, adigoo waxyaalihii waaweynay aan kala hadlin. xigmadda laguu sheegaya taas weeye. laakiin xigmadda lama yidhaha baktigoo dhan in madaxa loo salaaxo, ee rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. marka waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. wax nikaax la yidhaha ma jiraan ilaa inuu weli inanta bixiya mahane. xadiidka axmed, abu daawuud, tirmidi iyo ibnu xibbaan iyo xaakim baa qoray, waana saxiix. waxaana la anfiyey nikaaxu inuusan sugnaanayn baa laguu sheegay haddii aan weli la helin. mas-uuliyadda inanta qaada marka weliga la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa. rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi,
أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فالنكاح